Wink horey waan u soo aragnay, balse waxyaabo yara ka soo aragnay. Marka waxaan soo kicinay terminalkeeni ama CMDD ayaan soo kicinay, kadibna waxaan qoreynaa Python 3. Haddii aad isticmaalaysid Windows, fadlan qor Python, kadibna Enter dheh. Haddii aad isticmaalaysid Mac ama markaasi Linuxna Python 3 qor, kadibna Enter dheh. Okay, si aan isaga tirna screenkan, waxaan leenaa Control, kadib L ayaa la taabanayna si aan u baabiino. Ugu horreyn waxaan arkaynaa qaabkee loo abuuraa markaasi string, creating string. String sidee markaasi loo abuuraa? String si aad u abuurtid, hore waxaa usoo baran laba qaab ayaa jirto. Adigu adeegsanaya markaasi quad, ama adigu adeegsanaya markaasi double. Adigu adeegsanaya. Ugu horreyn hadaan fiirinaa single quad kadaan ka bilaabno, waxaan leenaa marka hore single quad ayaa leenaa, kadibna waxaan qoreynaa hadalka ayaan qoreynaa. Waxaan leenaa this is a string in a single quotes. Kadibna waxaan kusoo xireynaa ugu dambeyn, waxaan adeegsanaynaa quad-ka saa soo xireynaa markaa. Taa marka waxaa lagu magacaabaa string qaabka markaasi loo abuuray, adigoo markaasi adeegsanaya hal quad. Adigoo adeegsanaya sidee markaasi double quads aad u adeegsanaysaa? Si markaasi double quads aad u adeegsatid way sahlan tahay. Waxaan leenaa markaasi laba ayaan ka string markaasi waxaan ka bilaabaynaa double quotation ayaan ka bilaabaynaa, kadibna waxaan qoreynaa hadalka ayaan qoreynaa this is a string in single quotes aan leenahay, kadibna waxaan kusoo xirinaa double quotation ayaan kusoo xirinaa. Okay, single si qalad aan qoray. Labadaas qaab oo adeegsan kartaa, inaad adeegsatid markaasi single quote laba dhinac ka mariso, ama inaad laba dhinac ka mariso double quotation, inta buu adeegsan kartaa. Sidee markaasi loo soo daabacaa? Faa'iidada ay leedahay markaas maxay tahay single quote iyo double quote? Faa'iidada ay leedahay maxay tahay? Haddii aan aragno markaas faa'iidada markaasi meesha ku jirto, ugu horreyn waxaan ka bilaabaynaa single quote ayaa ka bilaabaynaa. Waxaan leenahay markaasi print, waxaan usoo daabacdaa, kadibna waxaan xireynaa gudihiisna waxaan furi doonaa single quote, mid single quote kalena xireynaa. Qaybtaasi dhexe waxaan ku qori doonaa hadalka ku qorayna. Hadalka aan ku qorayna waxaan leenahay aan tijaabino wax cilad soo bixi doonto. Waxaan leenahay let us print out this string, kadibna dot. Okay, saa aragtaan fiiri, meeshaan waxaa ka bilaabanay single quote. Marka qoraalkan aan qornay meeshan waxaa naga soo dhexgalay apostrophe caadi naga soo galay single quote kale asigana ah. Enter markaan dhaho maxaa dhici doona? Enter ayaa leh. Okay, enter markaan dhahay wuxuu isoo qabtay khalad. Wuxuu kuleeyahay khaladku wuxuu ka jiraa meeshan ay ku jiraa waa invalid syntax-ka, macnaha qaabka u qoran yahay waa khalad. Ma adeegsan kartid markaasi haddii apostrophe meeshaas qoraalku gudaha ku jiro, adigana ma adeegsan kartid single quote. Waxaa ku qasbantahay inaad adeegsatid markaasi double quote inaad adeegsatid. Okay, sidee marka kii hore aan ku noqon hadirtaan? Waxaa taabanaynaa flaabta kore hal mar taabanaysa, waxa kusoo baxayo qoraalkii ugu dambeeyay hadda adiga aad qortay. Waxaan soo bedelaynaa ugu horreyn single quote-ka waxaan ka dhigaynaa double quote. Sidoo kaleeta waxaan kusoo xirinaa double quote. Inta hadda markaa sameyno tan hadirtaan waa okay, way fahamsan tahay, kadibna xalina enter. Saa aragtaan waxaa noo soo baxay qoraalkii oo saxan leh apostrophe-kii markaas ama single quote-kii markaas leh ayaa noo soo baxay. Labada faa'iido labadaas qaab waay. Haddii markaasi adiga aa ogtahay qoraalka meeshaan gali doono haddii uusan lahayn apostrophe, hadduusan lahayn, waxaad adeegsan kartaa single quote macno malahan. Laakiin haddii qoraalkaaga laga yaabo inuu soo gali doono apostrophe-kaas, hadduu soo gali doono laga yaabo, waxaa ku qasban tahay markaasi in double quote aa adeegsatid. Taasi marka waxay noqonaysaa qaabkii markaasi loo abuuro single quote-ka ama double-ka string-ga, iyo sida markaasi loo soo daabaco ama printing adigoo markaas adeegsanaya. Waxaa kaloo arkayna waxa la yidhaahdo string concatenation arkaynaa. Sidee markaasi laba qoraal strings sidee isugu xiri karnaa? Si laba aan isugu xirno waxaa leenahay ogonayn qoraalka iska tireynaa, waxaa leenahay control L. Si labadaas aan isugu xirno waxaa leenahay marka hore print, kadibna waxaa leenahay brackets-ka ayaa furaynaa, gudihiisna waxaan ku qoreynaa waxaa leenahay tusaale ahaan magaca koowaad waxaa iska leenahay Axmed. Okay, waxaa rabnaa Axmed iyo jaamac inaan isku dhejin labadaas magac. Waxaa sameynaynaa inta waa ku samayn karnaa, waa dhihi karnaa inaad isbees dhahno jaamac waa qori karnaa, laakiin ma rabna anaga. Waxaa rabnaa ayagoo laba kale ah inaan haddana isku keenno. Sidee isugu keenaynaa? Waxaad leedahay banaanka ay ugu baxaysa waxaad taabanaysaa plus. Calaamadan pluska markii xisaab la taagan yahay laba tir ayay isku daraysaa.
laakiin markii string laga hadlayo labada tiro ayay isku dhajinaysaa, waxay ku abuuraysaa loo yaqaano concatenation ayay sameynaysaa. Axmed aan dhahay, kadibna waxaa space plus ayaan dhahay, haddana sidoo kaleeta stringkii ayaa qoraa. Double quotationka waxa uu sameynaya wuxuu yahay, horey waxa usoo baranay string markaad sameynaysid dhinacyada waxaa ka maro quotation ama quote ayaa ka maro. Sidaasi la mida markaasi, maadaama qoraalkan aan sameynay dabadna waxaa ka marinay double quotation plus, waa iska plus caadi ah. Midda kale magaca kale aan qoreyna asna waxaa labada dhinac ka marinay single quote, double quotationkaas. Kadibna waxaa leenahay enter ayaa leenahay. Waxaa noo soo baxay Axmed Jaamac oo isku dhagan, balse Axmed Jaamac markaa fiirsid space uma dhexe, wuu isku dhagan yahay, wuxuu noqday hal eray. Sidee markaasi laba eray aa ugu samayn karnaa? Si markaas laba eray u sameyno, waxaan leenahay print, kadib waxaan furaynaa bracketka, waan soo xireynaa. Okay, waxaan leenahay ugu horeyn Axmed, meesha ugu dambeysa space intaa kaga dareysaa, kadibna waxaad tagaysaa gadaasheed, plus ayaa leedahay, mid kale ayaa furaysaa. Kan waxaa ku qoraysaa markaas Jaamac. Wax ku kala duwayn oo keli, kan waxaa ku daray meeshan space, qoraalka meesha uu ku dhammaanayo, kan space malahan. Haddii space la'aan aan ka dhigo, qaabkan ayaa ii soo baxay. Haddii space ku daran, waxaa soo bixi doona qaabkan, markaas qoraal markaas aad u qurux badan oo noocaasi ah. Sidaasna waa marka qaabka loo sameeyo markaasi wax la yiraahdo concatenation-ka, ama labada qoraal sidii markaasi loosugu xiro. Okay, maxaa dhici karo haddii markaas aan isku daro string iyo number, haddaan isku daro maxaa dhici karo? Tusaale ahaan, haddaan fiiriyo, waxaan leenahay print, waxaan ku qoray meeshaan waxaa dhahay Axmed, kadib waxaa dhahay plus 27 dhahay, maxaa dhacay? Sidaa ognahay Axmed laguma dari kara 27, macquulna maahan. Sidee markaas qaabkee loo samayn karaa? Haddaan enter dhaan, waxaa noo soo baxay concatenation-kan, ama waxa la isku daray string iyo intii markaasi, macquul maaha in markaasi la isku dari karo. Waa inaad samaysataa markaasi string, waa inaad ka dhigtaa kan. Sidee string ugu dhigaysaa? String saa ugu dhigtid, keliya dhinacan waxaa ka marnaysaa quotation-kii, double quote-kii ayaa labada dhinac ka marnaysaa. Hadda waxaa leenahay enter ayaa leenahay. Enter markaa dhahno, saa aragtaanba wuu isku dhagay. Axmed 27 qaabkaas ayaa u samaynaysaa. Haddii tiro ee tahay, waxaa ku qasban tahay oo string aad ka dhigaysana double quotation-ka geesaha aad ka mariso. Haddii kale markaasi cilad ayaa kuu soo baxaysa string iyo inti ama integer, markaas inaad isku dari karin. Okay, markaan waxaan rabaa Axmed, erey Axmed la yiraahdo, inaad soo bandhigo markaasi saddex mar camal inaad soo bandhigo. Sidee u sameynaya? Waxaa adeegsanaysaa xalina print, kadib aan furaynaa, soo xireynaa. Inta waxaa ku qoraynaa Axmed, space ayaa leenahay times, markaan waxaa adeegsanaynaa calaamadaasi asterisk ama xidigta. Xidigta markii xisaab la taagan yahay waxaa loo adeegsadaa isku dhufasho ayaa loo adeegsadaa. Stringka markii la taagan yahayna waxaa loo adeegsadaa, haddii saddex aan dhaho macnaheedu waxay tahay waxaa isoo daabacdaa saddex mar ayaa Axmed isoo daabacaysaa. Taa marka waxaa lagu magacaabaa markaasi replicate ayaa lagu magacaabaa in Axmedkani saddex mar la sameeyo. Waa Axmed oo double quotation, double quote geesa ka mariyay times 3 ayaan dhahay, soo baxay enter. Saa aragtaan waxay soo baxay saddex Axmed, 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 Axmed. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa, ama halka shay intaasi oo goor adeem kaas oo baahanta u soo bandhigi kartaa. Haddii aan boqol maxaa dhahay, ama toban haddii aan dhaho. Okay, marka waxaa qornay printi, kadibna waxaa dhahay Axmed, kadibna waxaa dhahay times 10, toban mar markaasi inuu soo daabac. Enter markaa dhahno maxaa noo soo bixi doono? Waxaa noo soo bixi doono toban mar oo markaasi oo Axmed ah. Waxaa leenahay okay, intaan enter dhihin space ayaa meeshaan gelinaa, si space waxyar u kala sakiyo Axmed, Axmed yada enter dheh. Saa aragtaan waxaa isoo baxay Axmed, Axmed, Axmed oo toban mar ah ayaa isoo baxay. Markii macnaha la adeegsanayo asterisk waa adeegsan kartaa, plus asterisk times 10 waa adeegsan kartaa, laakiin markii ku dar ee tahay ama laisku darayo ma adeegsan kartid plus 10 ma dhihi kartid. Markaasi markii string la taagan yahay u fahmaysaa tan, ama xadigtan waxay u kasaysaa replicating, in markaas qoraalkaasi oo tiradii markaas adiga aad rabtid in markaasi loo soo bandhigo. Okay, markaan waxaa arkeen wax la yiraahdo storing into variables. Sidee markaasi qoraal ama stringa variables sidee ugu kaydin karnaa? Okay, control L aan iska tirno. Waxaa leenahay markaasi, waxaa leenahay ugu horeyn waxaa leenahay my string ayaa dhahnay, ama iska soo gaa my str aa leenahay is equal.
waxay la mid tahay qoraal ayaa qoreynaa. Xalina qoraalka, Axmed waa arday. Okay, Axmed waa arday. Waxaan dhahnay marka xisaab baa soo qaadatay. Xisaabta waxaa lahaa x equal 5. Macnaheedu waxay tahay x-kaasi wuxuu la eg yahay 5 ayuu la eg yahay. Sidaasi la mid ah markaas waxaan dhahnay Python waxay ku sahlan tahay sida aad u sahlan tahay. Macnaha qaabka xisaabta loo qoray, qaabka English loo qoray, wixii dhan waa wax aad u sahlan markaa. Waxaa dhahan ma stringka dhahan ama str waxay la mid tahay markaas Axmed. Enter dheh. Ma string markaas waxay la mid ahaanaysaa Axmed. Haddii hadda aan soo daabaco maxaa la soo daabaco, waxaa la print kadib bracket ayaan furayaa. Gudihiisna waxaa ku qoray oo kaliya variable-ka magaciisa oo ah my str kadib enter ayaa leh. Waxaa isoo baxay magac. Interrupted ayaa soo daabici kartaa. Okay, mid kale aan abuurno waxaa leenahay markaasi. Okay, waxaa leenahay name. Okay, magacan waxa la mid yahay leenahay jaamac. Soo xir. Enter dheh. Waxaa kaloo sameynaynaa markaasi wax la yidhaahdo magaca kaleeto waxaa leenahay name 2. Magaca labaad waxaa leenahay asiin waxa la mid yahay Cali. Enter. Labada sidee isugu dari karnaa anigu adeegsanaya markaasi concatenation-ki aan hore u soo hagin. Waxaa leenahay markaas print waxaan qorayaa name magacaas name maadaama string oo ihaayo plus waxaa ku dartaa name 2 markaas asigana oo ihaayo string kaleeta. Hadda enter dadam waxaa dhacay. Waxaa dhacay oo kaliya Jaamac iyo Cali ayuu isku dhajinayaa. Inta ayuu sameeyaa bracket-kan xir enter leh. Waxaan qalday. Okay, waxa qalday waxaan ku daray double quotation ka soo xiray ma in la soo xiro ma ahayn iska tiraya kadib enter ayaa leh. Saaragtan waxa isoo baxay Jaamac iyo Cali ayaa isoo baxay. Qaabkaas ayaa u sameyn kartaa variable inaad macnaha markaasi string aad ku keydiso hadhowna dib markaasi aad u soo daabacdo. Qaybtan stringiska aan kaga hadlaynay meesha ayaan ku joojinaynaa. Fadlan subscribe saar hadii videogan markaasi ha ka heshay ama uu ku qanciyay. Dhanka commentigana ku soo qoro wixii markaasi tala ah. Aad u mahadsantiin.